habeenkii markuu uu kacay xabadduna ay lugta kaga taallo, anigana aan ayagii xabad ku ridahayo iyo xabadda igu dhacday, adar xabad waxay iga dhacday halkan, halkaa bayna ka baxday. Nin dhaawacaana markii inuu ku dagaalamahayo un la baxayay, oo xabaddu intay halka kaga dhacday tan kasoo booday, halkana intay kaga dhacday iyo tan ka baxday yaan la baxayay oo dadku iga kartoon asagan bixinayay. Marka halkaas xabaddii kaga dhacday intan bay ifujisay. Marka waa alxamdulilah rabbicaalamiin, waana roona daaweyn shacaboon helay oon isku daaweeya jeebkayga yaa isticmaalaa. Marka iyadana si fiican baa lii daaweyay, waa fiican alxamdulilah. Gurigaagaa joogtaa, wax staaf hadda banaanka kor kaa waardiinaya malahan, qurigaagaa ku ag yaallo oo isku waardiinaysaa. Marka nimankii shalay kusoo weeraray ku dhaawacay oo aadna weli aga joogo oo aan dhammaanin, inaad guriga ku sugan tahay adoo dhaawac oo keligaa ah, dareenkaaga wallaahi waa isku kalsoona waaye. Tolkeyna waa dhex joogaa, ciida ma xooglo maanta, tabarlana waaila joogaan, aniguna weli isma aana dhiganin oo waxayga waan haystaa. Marka haddii gurigaaga meelaad kaga geysan tahay ma jirto. Dagaalkan iyo wuxuu noo saameeyey dagaalku amin aanan ka filaynin oo dadku isdhex jiifo yaa hal mar waxaan aragnay. Waxa xabadu xeradaana ka dhacayso, xeradaana ka dhacayso, xaggaanana lagala wareega magaalada gudaheediina lasoo dhex ordahay. Hadda aniga waxaan joogay shaarac bartankiisaan joogay, macawis baan qabay, ka orodka aan soo orday guri kaloo kaygoo halkana iyo qoriga iyo booshkiisu iga yaaleen. Qoriga boosh kolkaan u tegay, sarwaal baan gashaday, suun baan ku xidhay, xataa shaati korkaan ma bedelin. Markaan soo baxay guriga, gur igu xiga iyagoo wax shiisha ayaan ka arkay. Marka niman sidaa kadis loogu qabtay iyo ahay inimana shaarac iska hortagna oon dagaalana oo ilaahay kafool aan u kulanay maaha niman saa noo yarkadiya ah. Laakiin hadda haddaan shaarac iska hor imaan lahayn, nin iyo calafkii unbaan kala gurin, laba qorinna waan kala wadanay, laba ninna waan kala ahayn. Khasaaruhu dhiyo waa badan yahay, khasaaro badan baana soo gaaray, khasaaro badan baa soo gaaray. Dadku baa barakacay, dhaawaca hadda gudaha ah anu intaan hubo saddex nin ilaa laba shan nin waan hubaa waxaa dhaawac ah. Haddii dadka dhammaadeena maaba la tirikoobi karaba, ma fara badaa dadkii dhammaaday, iyagana omaan la yaraysaninoo ilaa 150 way ka dhimatay. Loo qaaday iyo anigaa ku jiray, dhinac ku jiray oo halkan nimanka ka rogaynay, iyagana halkaa sarac bay u socdeen inay hadda xerasa u galaan bay rabeen. Marka waan soo rugnay, laba qasnood way kaga baxday halkaasaan xabado badan ka ridnay, waa ka soo rugmadeen. Adoo qolo naga joogtay baa naga baxday wiilkii, aniga meesha ku go-doonay. Wiilkii xabaddu markay iga dhacday, wiilkii waan canaantay, waxaa ka baxay meesha. Wiilkii markuu uu kacay, xabadduna ay lugta kaga taallo, anigana aan ayagii xabad ku ridahayo iyo xabaddu igu dhacday. Haddii niman kaleeto oo hadda saddexoo jooga ayn ahayn oo na qaban lahayn baa labadaan dad. Marka guryahan dhabarkoodana waan joognay. Marka wiilkii kolkuu kacay oo yar socda, annana aan daba socdoon xabadna ridahayo, wiilkana aan leehay soco wariya, iswada wariya, iswad aan leehay oo xabadana aan ridayo, iyo haddana wiilka iyo qabsatay. Marka anigana waygu taallaa. Marka niman saddexaa noo soo gurmaday oo beertii baas nagaga reebay, nimanka qoryo nagaga reebay, Xuseen Cali iyo Suldaan Axmed Nuuri iyo Xayan Firtaaj, saddexdaa nin baa naga reebtay oo aada iyagana u xabadeeyey sidabaan anagu ku dhex amaray oon aan kaga baxan. De marka dambena inay dhaawac naga reebtaan bay doonaan, dhaawacna waa diiday in laga reebo annagoo. Aduu wiilka ninka noo qaaday mooyeena shan qori oo kalean wadanay, shanteenada qori saddexna mar bay kacaysay, labana mar bay fariisanaysay. Wiilkana ninkaasaan dhahna noo qaad oo noo qaaday wiil ina dhubow noo qaaday. Marka saasaan badhaanka ku goynay. Aan dhaawacaygu ku soconay, waan dhutinahayo intaan macawis jeexan oon isku duubay oon isku xiray
aan ku dagaalamahay.